xiisadda ka taagan xarunta looga taliya Soomaaliya ee fiila Soomaaliya waxay u muuqataa mid xalkeedu uusan dhowayn marka la eego xoog isku muquuninta ka dhex socota labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, gaar ahaana kan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xaraaradda taagan iyo xaalka murugsan ayaa dad badani ka qaadeen walaac iyo walbahaar. Waxay u arkeen inay tahay xaalad halis ka badan xilli kasta oo la soo maray, xaaladduna ay taagan tahay karkaarka halista badan. Baaqiyo kala duwan oo ka kala imaanaya qaybaha bulshada ayaa ku soo dhacaya labada dhinac, badi waxa ay soo jeedinayaan xiisadda xal loo raadiyo. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa u muuqday inaysan kaalintooda qaadan, inta badan waxa ay la kala safan yihiin dhinacyada ishaya, waxayna hurinayaan xiisadda iyo colaadda. Dadka dhanka kicinta kaga jira khilaafka ayaa aad uga dhex muuqda saxaafadda, balse waxaa jira diranayaal dalka dhanka wanaagsan ka istaagay xaaladda. Daljirayaashan isdiray ayaa ah kuwa hadda rajo abuuraya, dadaallada ay wadaanna ay dadku ka dharsugayaan. Hormuudka nabaddoonaynta hadda socota ayaa ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Axmed Kaariye waxa uu horey ugu guulaystay nabadoonnimo uu la kowsaday markii Galmudug Februari 2020 loo doortay. Waxa uu hoggaamintiisu la magac baxday waayo arag. Uu isku keenay Galmudugtii kala tagsanayd, waxa uu weel ku kulmiyey siyaasiyiintii kala aragtida ahaa, waxaana uu warankii uga tumay Yambo. Waayo arag isku wadi kara ayaana loogu wanqalay bilowgiiba May 2020 iyo May 2020 waxay u ahayd sanad kaga soconaa madaxweyne kasta. Waxa uu afar jeer gogol wada hadal u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada gudahooda iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedyada. Waxa uu buddigu ahaa shirarkii dhuusamareeb ka qabsoomay ee jihada doorashada lagu muddeeyey. Hamaamulkiisa waxaa loo aaneeyaa inay ka saaciday maaraynta, dejinta iyo xal abuuris uu ku guulaystay. Shaqadiisa nabadoonnimo ee uu Galmudu ka qabtay ayay dad badan u arkaan inay tahay kulliyadda uu ka soo dheegtay cilmiga nabadaynta ee uu kula maareeyo dhammaan aragtiyaha isdiidan ee soo taxnaa tan iyo dhuusamareeb kow. Guulaha nabadaynta ee uu gaaray tan iyo inta uu xukun ka joogay Qoorqoor waxa uu nasiib ku leeyahay inuu ku soo beegmay xilli aysan jirin nabadoonnimadii, waxgaradkii garta goyn jiray, waqti ay siyaasadda Soomaaliya ku koreen dhaqamada kale awoodbadinta, is-xoogga iyo ismaquuninta. Waxa uu Qoorqoor isticmaalay falsafadda ku dhisan wax wada lahaanshaha, waana sirta ka dambaysa inuu 18 bilood kadib ka shaqaynayo wadahadal iyo wada shaqayn dhex marta siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaanna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo dalkan ugu sarreeya. Afar shaqo oo uusan jirin madax hore u soo qabtay ayaa ka dhigaysa Axmed Kaariye nabadoonka siyaasadda ee Soomaaliya. Kow, caleemasaarkiisii waxa uu xilka kala wareegay xaaf oo kolkii hore diiday nidaamka doorashada ee Galmudug, balse kolkii xilka loo doortay waxa uu gacan midig u fidiyey madaxweyne xaaf, taasoo horseeday inuu gaalkacyo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo. Labo, wadajirka Galmudug, siyaasi kasta oo Soomaaliya waxa uu ku riyoonayaa marwin inuu dhaqangeliyo siyaasadda Qoorqoor, sababtuna waa inuu garbihiisa taagay kuwii xilku kala irdheeyey isla markaana doorashadiisa kula tartamay. Saddex, shirarkii doorashada, dhuusamareeb waxa ay marti gelisay shirarkii doorashada ee Soomaaliya ee xaaladda kala guurka kaga baxaysay. Waxa ay hoy u noqotay madaxda shanta dowlad goboleed. Martigelinta iyo maamuuska Qoorqoor ayaana furo u ahaa shaqada doorashada ee hadda lagu guda jiro. Afar, heshiiskii xamar, taariikh qoran oo togan haddii lagu tanaado Qoorqoor ayaa haysta waqtigan. Waxaa isaga oo kaashanaya Cali Gullaawe iyo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ay hor istaageen xabad ka dhacday caasimadda, xilli ay siyaasiyiin badan oo kala darafya ahi ka shaqaynayeen in caasimadda lagu dagaalamo, waxaana uu hormuud ka noqday in laga laabto labadii sane ee muddo kororsigii baarlamaanka federaalku ansixiyey. Kasokow, rikoorka u yaalla madaxweyne Qoorqoor waxa uu markan isku xil saaray inuu soo afjaro xasaradaha ka aloosan fiila Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, imaatinkiisa shalay ee Muqdisho ayaa jawiga caasimadda beddeshay. Waxa uu u muuqdaa inuu kulamo ka miisaan culus kuwii hore ka bilaabay caasimadda. Waxa uu ilaa iminka dhexda uga jira waanwaan culus, waxayna xaqiijinayaan warar soo baxaya in hawsha uu wado kaldhow Soomaalidu halhays ka dhigan doonto in siyaasaddii la sancayn waayo waayo arag kala wardoon laga dhigo. Taas waana beddelka oraada caanka ee garyaqan inaysan weyne ayaa garta loo geyn jiray. Waxaa muuqanaysa in Qoorqoor dadaalkiisa ugu dambeyn ay tegi doonto halka rasmiga ee xalka, una soo gunaanado xiisadda halista ah
ee hadda taagan, taasoo dhammaan dhinacyada ka mas'uulisay tareenka doorashooyinka. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celinna barada shaashada kaaga muuqda.